Guddoomiyaha magaalada Mandera ee dalka Kenya ayaa ka digay colaad mar kale ka dhacda inta u dhaxaysa magaalooyinka Mandera iyo Beled Xaabo, taas oo saameyn ku yeelatay magaalada uu guddoomiyaha ka yahay. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa waxaa la socday muuqaal laga duubay gaadiid dagaal oo ay wataan ciidamada Jubbaland, waxaana arrintaasi uu sheegay inay halis amni ku tahay magaalada Mandera. Ciidamada amniga ee Jubbaland ayaa u dhaqaaqaya dhanka midig ee magaalada Mandera ee ku taala wadada Bula Jamhuura, wadada Bula Jamhuuriya, una dhow xarunta dhexe ee xerada oo ku taala xarunta Huduma. Tani waxa ay khatar weyn ku tahay amniga dadka reer Kenya ee ku nool Mandera, ayuu yiri Cali Roba. Waxa uu ugu baaqay madaxda dowladda Kenya inay keenaan wadahadallo xal u keeni kara in la yareeyo inay dhacdo khatar kale oo sababi karta gacanka hadal. Hadalkan ka soo yeeray guddoomiyaha magaalada Mandera ee dalka Kenya, Cali Roba, ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan inta u dhaxaysa Mandera iyo Beled Xaabe ay ku dagaalameen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland, kaas oo saameyn ballaaran ku yeeshay magaalada Mandera. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.